masjidka harawa ee ku yaalla bartamaha magaalada buurama ee caasimadda gobolkani awdal ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen in weli masaajidka ay ka socoto shaqo aad u culus iyadoona dhismaha masaajidkaasi haatani ku dhow yahay heer gabagabaa balse waxa uu u baahan yahay masaajidku in ay dadweynuhu ka qayb qaataan dhammaystirkiisa maadaama intii ugu badnayd ay soo idlaatay intii aan masjidka ku sugnaa ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen dadweyne kala duwan oo iyagu masaajidka soo booqanayay kuwaasi oo danaynayay bal in ay soo indhaindheeyaan halka uu masjidku marayo qaarkoodna waxa ay xiisaynayeen aragtida masaajidka iyaga oona rajaynayay masjidka ku tukan doonaan maalinta uu soo gabagaboobo waxaana ka mid ahaa dadka masaajidka soo booqday xogayaha xisbiga mucaaradka ee ucid ee gobolkani awdal khaalid bullo masjidka harawa ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah ee caasimadda buurama waxaanay dadweynuhu qabaan in qaabka loo dhisay masjidka aanu ka jirin noociisa deegaanada ay soomaalidu degto sheekh cabdiraxmaan shiine oo ka mid ah guddiga masaajidka iyo injineer maxamed carraale ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay hawshu u socoto. Wixii maanta ka dambeeya magaalada Xumlaya waa masjidka ugu dheer geeska Afrika noqonaya, waa shan dabaq. Soomaaliya ma jiro. Masjidku wuxuu soo socday 2 sano iyo 3 bilood, maalin lagama fadhiisan oo shaqada alxamdulillah si fiican bay noogu socotay. Dadka magaalada khayr laa siiyo iyo dadka dibadda joogmina wax weyn bay ka qabteen. Gacanta waxaa lagu dhisay waa dadka waxay gashanayeen shilinkoogii waa lagu dhisay, waxaa Ilaahay ugu mahadcelinayaa dadkaasi iyaduna waxay adiina wax ku darsan, xukuumadeena waxba ku darsan, carabna ay wax ku darsan, laakiin dadkii deegaanka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay wax ku soo darseen. Khayr baan Allah khayr laa ka siiyo kuwii ku darsaday iyo kuwii ka shaqo galayba. Horta taasaa alxamdulillah Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Miskiidku weli waa gabagabo iyuu dhow yahay, laakiin waxaan ku jirnaa xaaladii ugu dambeysay ee miskiidku uu ku gabagaboobayay. Marka waxaan dadka leenahay insha Allah horta in wax lagu darsan loo baahay badan baa jirta, roogagii baa loo baahan yahay oo rooga 18 roog buu leeyahay. Roogina roog ugu fiican baan dhigi doonaa. Hawl badan baa dhahay, hawshaas ma yara. Marka insha Allah ninkii wax ku darsanaya walba waa lagu daray inaad ku darsatay insha Allah yar rajaynaynaa. Maxaa yeelay masjidkiila wax lagu darsado waa sadaqa jaari weeye oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxuu ku tilmaamay sadaqada jaariga. Sadaqada jaariga waxaa ka mid ah miskiid wax la gashaday, wado wax la gashaday. Masaajidka tan horta wuxuu ku bilaabmay qaab ma fahantay aan balaankiisa aan aad uga fikirnay, anagoo soo baarnay baahiyaha ay bulshadu ku qabto masaajidda kale sida samxadda dadku markii degayaan masaajidka ka. Waxaanu samaynay stelges ama jarantar aad u weynoo aan uga baahi tirnay bulshadii soo degi laheed ama masaajidkii ku cibaadsan laheed. Kolaa bilowga masaajid wuxuu ku bilaabmay baahi dadweynuhu ku bilaabmo, waad ogeedeen in wadadaa laamaydeen masaajidka ka matan dhanka galbeedka in lagu tukan jiray. Bulshada gobolka isku tashatay iyo kambaniga oo dhisaan fiican dee ugu abaalguday bulshada isku tashatay ay ku bilaabay masaajidka. Waxaa noo hadhay waa qurxintiisii gudah, roogii in la dhigo, in la sameeyo bahali maro, in sameecadii lagu hadli lahaa, kamaradihii wixii oo dhan. Adu waa gabagabo, waa 95% waan dhamin masaajidka. Inta dhiman wax noqonaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in lagu tukado caraf cel inay wax la baxaan. Kol walba masaajidkii ma dhammaane waa socdaa. Waxaanan ku baraarujinaynaa inay cid walbo hadduu bixinayo aabihii, hadduu bixinayo isoo la baxayo kole, waa camal camalka ugu wanaagsan ee meel la dhigto waa masaajidka wax ku biriso. Intii aan ku sugnaa masaajidka ayaa waxa ay suurto gashay in aan la kulmo qaar ka mid ah dadkii masjidka soo booqanayay, kuwaasi oo iyaguna bulshada dhankooga ugu baaqay in dhammaystirka masjidka laga wada qayb qaato. waxaa jirtay intaan masaajidka markii hore uu ahaa masaajidkii si caadigan dabaqa laga dhigin, waxaynu weyn masaajidka ku tukan jireen makhribkii oo kuwii hawsa dhammaadeen wadada lagu tukan jiray, oo aanu masaajidku aad u koobnaa, dadku ay aad uga badnaayeen, oo xataa dadku ay riski ugu jireen in baabuurta ka imanaysa koonfurta magaalada ee kuwa soo karaara ama ay halis ugu geystaan, oo dadku ay laga joojin jiro traffic iyo yaaka abaalmariya ka joojin jireen intaa salaadda lagu jiro. Laakiinse maanta alxamdulilah haddii masaajidkaasi noo dhammaado waynu ka raysan doonaa. Masaajidkaasi waa afar weya iyo xagga soo waa jaamacad weeye. Waxaan aaminsanahay inuu baahi weyn dabooli doono baahida jidka lagu tukan jiray in maanta ay dhammaanayso. Laakiin intaa dhiman marka islaamka waxaan ka codsanaya waxa weye waalidkiin oo dhintaadu miyo u sabaqoon ka miyo kartaa
ubadkiinu ilaahay idinku barakayn karaa, qoysaskiina alla idinku ballaarin karaa, xawla qabto alla kaaga duqaadi karaa. Ummadda muslimiinta ee muxsiniintana waxaan u sheegayaa ciddii deebaa beedka ilaahay ciddii waxku darsanaysa, dabe waxay si hore marsatimiyeen waa akhradeeda iyo adduunkeeda mada ilahay ku anfacayo mogta. Annagana ku ima garanaysaa yaa kutukale qalbi saafiya la yimaada allahna qadigo fiican oo hagar la'aana maaragtay looga qayb galay guryaheenna unbaan qurxinna had iyo jeer iyo fooqageenna, laakiin waxa weeye masaajidkii ugu horreeyay soomaaliya marka aad laysugu wada geeyo ugu qurux badnaa ee loo hagar diray. Haa, sidaan iminka maqlayno meel walba waxa loo samaynayaa maaragtay TV kamarad maaragtay lagala socon karo sheekha xawasta jooga oo maaragtay micnaha waa afar masaajid oo layska dul dhisay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii wadamaristii oo kale meeshii la marayay oo kale aad bay uga hagaajiyeen, marka aad bay maaragtay ugu faraxsanahay. Marka maxaa ugu baaqaysaa walaalaha soomaaliyeed ee walaalaha muxsiniinta? Walaalaha muxsiniinta waxaan maaragtay aad iyo aad uga codsanaynaa insha allahu tacaala inay gebagabada iyo gogoldhigidii iyo maaragtay qurxintii weli way socotaa. Run ahaantii in maaragtay sidii hore maaragtay looga qayb qaatay in haddana looga sii qayb qaataan uu kula talin lahay. Salaamu calaa rasuulullah. Ilaahay waa maad iskale. Marka horeysa waxa weeyaan maanta waxaan joognaa waa masjid Harawa oo runtii waqti badan soo socday oo maanta meeshii ugu habboonayd maraya meeshii ugu dhoweyd. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal iyo cid walba oo xasanaad iyo khayr rabta inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka oo runtii ah masaajidkii dhul maaha Soomaaliland oo keliya, masaajidkii dhul Soomaaliyeed runtii waa kii ugu qurux badnaa noocan oo kale masaajidka dhisaynkan oo kale weli dhul soomaaliyeedba lagama dhisin. Waa alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo waxa weeye inoo suurageliyay intii badnayd hawsha. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshadii muslimiintii ee ka qayb qaadatay, waxaana rajaynaynaa in ta dhiman inay si fiican uga qayb qaadan doonto biidnillaahi kariim. Masaajidkani waa masaajidka Allah barakeeye, nimanka masaajidkan dhisay iyo dadka masaajidkani way naga farxiyeen. Reer Buuraha ma hadda nahay masaajidkii ugu qurux badnaa ayay ka dhiseen Soomaaliland ama Soomaaliyaba. Marka waa intii gabagabadii ugu dambeysay dadka waxaan leenahay war wixii masaajidku waa gabagabadii ugu dambeeyey ha lagu soo darsado masaajidka oo la dhammaystiro. Walay nooga warramay, waxaan si anigu si gaar ah uga mahadnaqayaa dad kooban oo ah kuwa sida gaarka ah masaajidka gacanta ugu hayay oo ay ka mid tahay shirkad masaajidka dhiseysa oo ay ka mid yihiin culimada masaajidka oo uu ka mid yahay sheekha ama walaalka iska lahaa fikirka masaajidka hawsha ugu badan la geliyey maalintii la bilaabay ilaa yowmana hadaana masaajidka daniis oo dhan ba us eegay. Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Gondoole, waxaan leeyahay Sheekh Cabdisalaam adiga iyo dadka kale ee walaalaha ah ee hawshan ka qayb qaadanaya, ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. ilaah subxaana watacaala abaalkiina waxaad ku faraxdaan oo adduunyo ilaah subxaana taala haydin ka dhigo, magaciina kore allaha u qaado, muuqaalkiina allaha wanaajiyo, caafimaadka allaha idin biiriyo. Sadaqadu waa sahayda aakhiro. Qof kasta oo awooda waa ay u furan tahay inuu ka qayb qaato qaaraanka masjidka Harawa ee ku yaalla magaalada Buurama.